kuxidnow badda cas 24 TV. Wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa jawaab ka bixiyay hadal dhawaan ka soo yeedhay gudoomiyaha ururka suxufinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isagu eeday ma u jeediyay guddida COVID-19. Wasiir ku xigeenka ayaana ku eedeeyay gudoomiye Xuuto inuu ka leexday dawgii majaraha wanaagga ee hoggaaminta ururka suxufinta wuxuuna ugu baaqay inaanu majaraha baabin ururka. Wasiir ku xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in la dhammaystiray xeerkii saxaafadda Soomaaliland lana horgeynayo baarlamaanka. Run ahaantii ururka saxafiinta ee Soolja iyo xukuumadda ama gaar ahaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aad iyo aad u ballaaran oo gaarsiisan heerka ugu sarreeya ee wada shaqayn ilaa institution kala duwan uu dhex mari karo. Baryahan dambe laakiin waxaanu arkaynay waa shirkan sharciyad isleeyahay aad u qabatay anigoo si dhow ula shaqeeya ama mas-uulka inta badan wasaarad ahaan u xil saaran inuu arrimaha Soolja iyo wasaaradda dhexdooda fudaydiyo ah. Waxaad yar moodaysay markaad eegto shirar jaraa'ido kala duwan oo uu qabtay ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja saaxiibkay Maxamuud, inay Soolja aad moodaysay in ujeedooyinkii loo aasaasay iyo shaqooyinkii priority-ga ahaa rasmiga ay u yaalay inay ka leexanayso. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay xijaabla aan ka qabo inaynu u baahannahay inaynu institution walba ama hay-ad kasta oo jirta inaynu ku ilaalino shaqada rasmiga ay u taagan tahay. Haddaad dhegaysato bishii hore dabeeqadeedii meelaha iyo bishan bilowgeedii shirar jaraa'id kala duwan oo ururka uu ku hadlayay gudoomiyaha ururku afkiisa, waxaad moodaysay markaad waraysiyada dhegaysato ama khudbadaha ujeedinayay inaad dhegaysanayso hay-ad warbaahineed oo dhaleecaynaysa ama wax ka sheegaysa arrimaha kala duwan ee shaqooyin kala duwan ee dowladdu ay hayso. Waxaad moodaysay mararka qaar inaad dhegaysanayso sarkaal u hadlaya xisbi mucaarad. Qodob kale halkan isna muhiimaddiisa la uu ka hadlay gudoomiye waxaweeye waad ugu dheeraaday in baahi weyn loo qabo in la ansixiyo xeerkii saxaafadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xeerkii hore inoo jiray oo amendment lagu sameeyey. Waa runtii waan ku raacsanahay, muddo aad u badan baa laga soo shaqeynayay, dad aad u badan baa isugu tegay. Halkan bishaaradaan u dirayaan waxaweeyaan hawshaasi wasaaradda warfaafinta waa ka gebagabo, waana soo gaaray sidaa u sheegaya nuqulkii koobiga ahaa ee hay-adihii daneynayay arrinka iyo hay-adihii kale warbaahintuba ay kasoo wada shaqeeyeen. Isla nuqulkii oo wasaaradda warfaafinta soo gaaray oo guddiyo kale oo wasaaradda dhexdeeda loo saaray oo review lagu sameeyey, waxaan rajaynaynaa inuu golaha wasiirada gaaro marka xaaladda shaqo ee aynu ka baxno dee xaaladan COVID-19-ka oo waxa dee ummaduhu priority iyo mudnaanta shaqay kale leeyihiin. Xaaladda iminka dowladda muhiimadda ugu weyn u taala waxa weeye waa sidii ummadda looga samata bixin lahaa xanuunkan dee COVID-19-ka. Waa Maxamed Andar, telefishinka badda cas 24, Hargeysa. Markasta, meel kasta iyo waqti kasta, badda cas 24 TV kala soco wararka u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan, badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaanka riix barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.